halkan waa maraajabay maleeshiyada argagixisada jabhada islam ayaa marar badan si dhumaalaysan ama si jabhadeena halkani ku timayadu ay la socdeen dhaqaaqooda ciidamada military ee si khaatimo balse saaka ayaa la burburiyay khiyaam maalmeedka cadawga oo maraajabay saaka laga bilaabo waxay fadhi military u noqon doontaa ciidamada si khaatimo guutooyin hor la ayaa soo degay kaamaradeedu iima saamaxayso ama fasaxo ma haysto inay duubto fadhiga ciidanka laakiinse saaka guud ahaanba waxa burburay khiyaam maalmeedka cadawga ee ah gurabaalaynta ay ku yimaayeen halkan oo ah maraajabay og waxay sarantahay buurtaasi waxna ay jirtaa 12 km iyo badwaana halka laga soo maleeyo dhagarta ka dhana jiritaanka maamulka ee si khaatimo laakiin ciidamada kor ayay kala socdaan oo way u sahlan tahay xitaa og saaxiibeyl hadaba waxaan doonayaa inaan idinla wadaago ujeedka howlgalkan military ee ciidamada qalabka sida ee SSC khaatimo galabta ay ugu baxeen tuulada xararanka ee SSC isla markaasna waxa uu daaran yahay ujeedada ka dambeysay hadaba waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto sina share gareysid rag hubaysan oo hayb ahaan ka soo jeeda bariga burco ayaa dhowrkii maalmoodii u dambeysay waxay falal amni darro gaar ahaan weerarada loo yaqaan gaadaha ka wadeen meel aan masaafo ahaan si ay uga fogeeyeen tuulada xararanka ee SSC khaatimo oo kaabiga u saaran ama ihlaadii 13 km u jirta deegaanka Oodala oo degsiimada Talaa ay ka soo jeedo bariga Burco. Waxa kale oo la sheegay in raggan sameynaya weerarada gaadmada ay qaarkood qayb ka yihiin abayaashood boqolaalka maxaabiis ee dowladda SSC khaatimo ugu xiran jilayaasha laascanood kuwaas oo laga soo qabtay 22kii Agoosto dagaalkii gabalka lagu riday military-ga Soomaaliland. Laba maalin ka hor ayay raggan gaadaha ay waxay jidka u galeen ama jidkooyo u sameysteen laba dhalinyaro ah oo ka soo jeeda Buuhoodle ama xararanka oo ku soo jeeday meel aan saa uga fogeeyay tuulada Oodanle si ay xaasaskooda uga soo kixiyaan halkaasi oo hayb ahaan ka soo jeeda isla bariga Burco balse nasiib darro halkaasi waxay dhaawacyo kala duwan ka soo gaareen wiilasha xaasaskoodii. Haddaba qorshaha military-ga SSC khaatimo ee galabta halkaasi u gaareen ayaa salka ku haya in 24 saacadood ay ugu soo aadeen ay gacanta ku soo dhigaan raggaasi weerarada gaadmada deegaanadaasi haatana ka sameynayay dhowrkii maalmoodii u dambeysay. Reer Guraaga ama reer Miiga ayaa sheegay in dhowrkii maalmoodii u dambeysay ay arkayeen raggan oo koox koox ah in raadadkoodu ay soo mareen ama soo galeen deegaanadaasi ama meel aan masaafo ahaan si ay uga fogeeyeen xararanka. Ciidamada military-ga SSC saraakiisha hoggaaminaysa oo aan la xiriiray ayaa ii sheegay inay farayaan dadka degan tuulada Oodan leh inay laba mid uun soo galaan in ay iska soo fogeeyaan isla markaasna farta ugu fiiqaan ciidamada howlgalka sameynaya raggaasi halka ay ku sugan yihiin ama halka ay joogo ama inaysan gabaad ka dhigan Oodan leh ama in ay dadka degan tuulada Oodan guud ahaanba ay ka guuraan dhulka maadaama degsiimahan dhulka lahaanshihiisa ala ka sagow ay leeyihiin reer SSC khaatimo balse waxay haatana iyagoo tixgelinaya qadarinaya jaar wanaagga iyo Soomaalinimada military-ga SSC iyo shacabka reer xararankuba ay farayaan reer Oodan leh inay u hoggaansanaadaan shuruucda iyo awaamiirta ciidamada military-ga ee howlgalka ku jira. Gaalada ninkii diiday duugay baana xornimadaas ku darateen anaa daabac u dhigay oo darajadeeda haddana la istafirahayne dabadhilfka waa taad ahayd gaalka daba jooga waa taad dushiyo buurta ama diiga ku ahayd afarta sidii dalab riday mishu daba joojay daadi aan ka qaaday imiyan deelki ka bawshay dal qaf waa baan yidow maqbadsi dushii iyo aloolkii markaan kaaga darag yeelay ariska iyo dooxada markii aad sama ku daaqdeen ee dawaad yala taa lagu ka diray dawladnimadan aad doonaysay dabaqadan aad fush ee aan dantaada ahayn iyo ku daanayn darood Ismaaciil ku dunida loo dhiibtay duugeeda nimankii lahaa ha isku didiyeen haddii aad daldalantii hadda dayma leedahay dumarkii ilmaha kala dalwiye dala ameeray dibindaabiyad aad geysatay idinka dimoon dad islaama dul wada dhashay iyo diintu ma ogola dariiqii rasuulka iyo sharciga waad ka durugteen calankoodii daahiray markii dacalka haysteen wiilkii shalkaha loo dalbaday dugab sidii qiiqay emiriya lagu deesaa daawaday jiray daarood dhammaantiis ma soo lagama diiqoon dadkaad xulatay doorkaad tartay iyo diricyadii aad laysay anadii dibooddii xaq soo ma daahirin dhalabeysa deris ma leh hore aan duguga haysta afartaa sidii dalab la riday meeshu daba joojay daadi aan ka qaaday iyo miyaan deelki ka bawshay dal qafku waa baan yahay dog maqbadsi harti wuxuu dihinaada baa hadduu soo dangiigsaday reer Siciid wuxuu damacsanaa doorkan ay dhici reer Maxamed waa duuban yahay dowlad iyo shibil warsan gali diyaar buu ahaa dhowr giyo daay tashiyo kaski qabana waa duulan weerara geesa gulle waa duuhayaa waana soo degay liban dabaylihii ka yimid daata geedihii intaasoo difaac wada gashoo dabga wada haysta
andurida hore lagu arag dir iyo daarood wax tabaal kariya ma jirin dawladda iyo shibil wixii sadaha loo tirayo waa lagu dareershay markan dabacayuno sidii dadka ku mar tarawish xareysan intay dir la boobt sidii cir shinki dehan iyo daayin ka shubay goortii ay duqado dhacan jibinta deexanta ee labadan daamada fi cir lagu duugo waa sir mooyada daadiye maal ka daaciyay oo dux banaan iyo kale bananka dirna inaan dal dal ka fiigi karin duq iyo wilton way digal ku sibiyeen duqanta waa moog waraabaha dibboodiyo dawo xabar dugaago dhe ay daribta leen waayeen doorka loo waro doogta iyo kaayuhuna ay kugu dambayn doonto mariq dhigliiba ku degan doobirti lahayn daaroodintu reer dalac dunida guudkeed ama wuxuu kuma daadiyo lagu dowgalay daaroodintu reer dalac dunida guudkeed ee aan dib loo arag waa duurkan geedah ama wuxuu kuma daadiyo lagu dowgalay maantana isaqaba dalbadeed dunida hay dhowrto doobimidu ka buuxsamay maxay dal qasiin waa la igu dami jiray inta la isku kaydaya waa salaalkan duubaya waa salaalkan duubaya caawa daabcaye doobirtiisa iyo weynu heli sidii dooni doobirtiisa iyo weyn asalaalkan duubaya caawa daabcaye doobirtiisa iyo weynu heli sidii dooni intaasaan gabay aan ku soo gaabiyay hada wa salaam wiin salaamaya maxay ahayd toona hooyaana hooyo walba gurigeeda unbay ka tigaysaa ilmaheeda iyo canugeeda marka ilaahay ka baqaano ha cishtaan caruurahooda maalin walba muuse dabka kaga shubayo isbuucan oo ay maanta u dambaysay halkan oo ah buurta taangiga ee bariga magaalada laascanood waxaa laga helayaa meedad hor leh 8 bilood kadib kuwaasoo qayb ka ahaa militarigii somaliland buurtani waxay fadhiisan oo ahayd ku dhowaa 800 askari 800kiiba maxaabiista ay ciidamada dowladdu gacanta ku hayaan halkan ayaa laga qabtay aan idhaahdee buurta taangiga halka in ka badan 600 askari oo isla buurta taangiga ah meedadkooda laga daadgureeyey buurtan iyo banaanadii u dhowdhow hay-adda laanqayrta cas ee ICRC ayaa 600kiiba ku guuleysatay aruurinta meedadkaasi balse 8 bilood kadib buurtan hareeraheeda ayaa mar kale dadka deegaanku waxay ka helayaan meedad hor leh kuwaasoo la aaminsan yahay inay dhagaxaan ku aaseen ciidamadii halkan ay dhufaysku ahayd ee gobolkooda la riday roobo badan oo halkan ama buurta taangiga ka daayiyay deegaanadanba ayaa sababay in dhagaxaantii ay ku aaseen meedadkaasi in ay ka soo daateen kadibna ku dhowaad ilaa iyo 12 meyd ayaa laga kala helay isbuucan oo ay maanta u dambeysay oo laga helay 2 meyd inta meyd halkaa ayaalee maalin walba la helayo ciyaaladii hooyooyinkood laga soo khalday ee maalin walba meydkooda laga helaya halkan muuse wuxuu ku rogayaa dalkiisa iyo dadkiisaba dagaal aysan ka jawaabi karin iskana celin karin quwad aysan u babac dhigi karin waxaan ugu baaqayaa dhammaan hooyooyinka aabayaasha iyo walaalaha inay cishtaan dadkooda haddii kale sidan halkan looga guraya maalin walba meydadka iyo qarmuunkooda ayaa looga guri doonaa maxay ahayd toona hooyaana hooyo walba gurigeeda unbay ka tigaysaa ilmaheeda iyo canugeeda marka ilaahay ka baqaano ha cishtaan caruurahooda maalin walba muuse dabka kaga shubayo maalin walba meydadkooda hor la ayaa halkan laga helayaa meel walbaan weynay